komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 46-aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii noofambar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga kulmiye oo qaarka. Tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtooyada Soomaaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii Noofambar 2017-kii bulshada reer Soomaaliland waxaa aad uga muuqday kala qaybsanaan dhinaca bulshada oo ay sababtay xiisadii iyo xamaasadii ololaha doorashadu. Inkasta oo lagu kala baxay doorashadaasi oo uu ku guuleystay xisbul xaakimka kulmiye isla markaana uu dalka madaxweyne ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana weli lagama soo dooganin kala qaybsanaantii iyo kala durugsanaantii bulshada Soomaaliland. Waxaanad weli moodaa in labadani xisbi ay ku jiraan olola doorasho halkii ay ahayd in loo tafaxayto dhammaystirka qabyada howlaha qaranka ee ay ummaddu ka sugaysay mas-uuliyiinta, min madaxweyne ilaa iyo mucaarad oo ay kow ka tahay isu soo dhaweynta ummaddii ku kala durugtay ololihii doorashada iyo qabyaalada inagu baahday. Xukuumadda Soomaaliland waxa ay ku mashquulsan tahay wax ka duwan wixii ay bulshadu u dooratay, iyadoo oo xoogga saartay dhisidda madaxtooyo cusub taasi oo aanay jirin wax baahid degdeg ah oo hadda loo qabo, waxaanay ka gaabisay dhammaanba wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, hagaajinta jidadka iyo nadaafadda. Haddaba daawadayaal, waxa ay bulshada reer Soomaaliland isweydiinayaan halka uu salka ku hayo muranka iyo dagaalka afka ee u dhexeeya xisbiyada wadan iyo kulmiye xilli ay qaybo ka mida gobolka Sanaag uu madaxweyne Biixi ku soo rogay xukun degdeg ah, iyadoo ay weliba intaasi dheer tahay dareen taban iyo cabashooyin ay qabaan bulshada gobolka Awdal, halkaasoo toddobaadadiina dhaafayna ay ka dhaceen mudaharaad lagaga soo horjeeday saraakiil ka soo jeeday gobolkaasi oo lagu dilay gobolka Sanaag, iyadoo intaasiba jirto una baahan tahay maskax fiyow iyo xal qaran oo lagu dhameeyo, ayaa haddana waxa maalin walba warbaahinta ka soo muuqda mas-uuliyiinta xukuumadda xisbul xaakimka iyo xisbiga wadani, kuwaasi oo isugu hanjabaya hadallo aanay ummaddu maanta uga fadhiyin. Waxaanan tusaale u soo qaadan karnaa shirarkii jaraa'id ee u dambeeyey ee xukuumadda iyo xisbiga wadani. Gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro waxa uu shirkaasi jaraa'id ku yidhi haddii madaxweynaha qaranku doorbiday in uu dhinac qura madaxweyne u ahaado, dalka intiisa kale ma madaxweyne la'aan doonto. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Hadalka gudoomiye Ciro ayaa noqonaya mid bad iyo buursii kala geeya bulsho awalba aan isu urfayoobayn oo ay ahayd in la isu soo dhaweeyo. Geesta kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye oo hadalka gudoomiyaha wadani ka jawaabayey ayaa ku eedeeyey in uu mas-uul ka noqon doono wixii Soomaaliland ku yimaada. Waxaan aqoonsanahay inay Cabdiraxmaan u dheer tahay wax ay u dheeryihiin samaysigii xisbiga wadan uu samaystay geliddii doorashada uu galay, in aanay ka niyad ahayn Soomaaliland iyo burburkeega uu samaystay marka horeba. Dib u dhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland ayaa ah waxa keliya ee ay had iyo jeer ka hadlaan mas-uuliyiinta dalkani muxaafid iyo mucaaradba, waxaana xusid mudan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro isugu jawaabaan hadallo midi ku taag ah oo ay kuwii xilligii ololaha doorashada. Ugu dambeyntii, waxa ay bulshada reer Soomaaliland isweydiinaysaa goorta uu madaxweyne Muuse Biixi garan doono inuu uu yahay nin madaxweyne u ah ummadda Soomaaliland mucaarad iyo muxaafidba, iyo goorta uu gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro garowsan doono in laga helay doorashadii dalka ka dhacday laguna kala baxay, isla markaana uu isu diyaarin doono doorashooyinka soo socda. Sagal Cabdiraxmaan Axmed, Horyaal TV, Hargeysa.